ceelbiyoodkan oo isku tashi lagu qoday ayaa laga hirgeliyey deegaanka Shabeelley oo ku yaal gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo muddo ahaa oomane ay dadka deegaanku biyo la'aan ku qabeen. Waxaana hirgeliyey ururka Samafalka Somali Asal Foundation oo taageero ka helaya dadka deegaanka iyo siyaasiyiintooda, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa xariga ka jiray ceelbiyoodka. Maamulaha ururka Samafalka Somali Asal Foundation maxamed shariif maxamed ayaa faahfaahiyey hirgelinta mashruucan. Waxaa sharaf u ah bulshada deegaankan islamarkaana ay ka mahadcelinayaan ceelkan, maadaama halkan ay ahayd meel oonley ay soomaalida u taqaana saddexley u taqaana oo mar walba ahayd meel aad baahi uga taagneed. Imankana ay rajaynayaan in laga hirgeliyo adeega waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa hubaal ah ceelkan waxaa hirgeliyey bulshada deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa hirgelisay, oo ah contribution ama qaaraan ay bixiyeen ayay ku hirgeliyeen. Ma jirin wax oo deeq ah. Marka halkaas waxaa ka cad in ummadda Soomaaliyeed marka isku tashato ay iska taakulayso in ay maaragtay gaari karto yool kasta ay gaarto. Marka waxaan rajaynaa in bulshada maanta ay martida noo ah oo madaxda kala duwan inaan ku soo dhaweeyo, sharaf bay noo tahay in maanta ay marqaati ka yihiin in bulshadii ay mashruucii loo yaqiinay oongooye ee Soomaali asal ee hirgelisay in maanta aan biyacabayno. Inta kale aan rajaynayno in madaxdeenna ay nala garab galaan. Madaxdeenna waa ka mahadcelinaa mar walba oo aan u baahanno iyo xilli walbo, annagoo og mashaariic fara badan aan ka hirgelinay degmada Balcad iyo Banaadir iyo Warshiiqbood, inay mar walba waqtigooda ay qaaliga ahaa, taasoo caddaynayso waajibaadka sababta loo doortay ahayd inay bulshadooda ag taagnaadaan xilli walbo ay ag taagnaadaan. Qorraxda aan taaganahayna ay u dul qaadanayaan. Wasiiru dowladda dib u heshiisiinta Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Saney, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo duqa degmada Warshiiq Xasan Xaaji Dalafey ayaa sheegay in ceelbiyoodkan uu daboolayo baahiyaha dadka deegaanka. In badanaan waxaa iska kaalmaysanay danaha bulshada baahiyadooda, hadday tahay isgool iyo hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay biyaba, meelo badanaa muxuu ahay ay ka soo shaqeeyeen. Waana ku dhiirigelinaa inay weli sii wadaan. Waxaan maanta joognaa tuuladan horumarka ka muuqdo, wax kastana waxay ku xiranta dadaalka bulshada inay ayadu gacmaheeda ku samaysato. Waxaan aad iyo aad u aragnaa in dadaalka la sameeyey uu miro dhalkiisa maanta aan joogno, mirihiisina la gurahayo, dadka tuuladan jooga iyo wax kaaga dhowna ay ku diirsadeen. Waxaana marka adduunyadu isku tashi ayay ku wanaagsan tahay. In maanta deegaankan Shabeelle iyo hoostaga degmada Warshiiq laga hirgeliyey ceelbiyood ay ka hirgeliyeen bulshada ku dhaqan deegaankan, waxaan wada ogsoonaan haddii hay-ado wax fuli jireen, maanta waxa wax fuli waxa waaye waa dhalinyarada deegaanka ku dhashtay. Xildhibaan Miina Xasan Shibis ayaa sheegtay inay ka jawaabayaan baahiyaha shacabka ay matalaan. Saaku waxaan maqlaayo, waxaan aadnaa Gandhi, waa run waa aadnaa, isbitaalku waa jiraa, qalabku waa yaalla, laakiin wax yaraa naga dhiman. Waxaan rabaa meeshaasay tii isbitaalkan uu dhameystirmaaya. Hadda meeshan kaliya maah, meelo badanaa laga qabtay. Waxaan ogaa MCH laga furay maaragtay Qayloweyne, waxaan ogahay in laga furay area-da Balcad, meelo badan oo loo istaago oo wax laga qabtay. Anigu waxaan u qaadanayaa hadalladii meesha laga soo jeediyey, daliil uma qaadanayo, laakiin waxaan u qaadanaa dhiirigelin. Idna lagu dhiirigelinayo oo maaragtay maqnaansho ayna la tabayo. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin runtii dadka oo na tabayo, idinkama maqnin, waa idinla joognaa, waana idinla joogi doonaa. Waxaan diyaar u nahay deegaanadeena inaan dhisanno. Dadka deegaanka Shabeelley oo sheegay inay baahi weyn u qabeen ceelbiyoodka ayaa ka mahadceliyey hirgelinta ceelkan. Soomaali asal markaa ku soo noqdo, sanadada hore waxay soo fuliyeen Garas Bentow, waxay ka qabteen inta ognahay waxbarasho, caafimaad. Ummadda Soomaaliyeed oo dadkan oonka hayay oongooyo maaragtay barnaamijka oongooye uu hirgeliyey, khayr Allah siiyo, muraadkoodana Allah sahlo, sadaqada ay la baxeen mid ma dhamaata ah Allah uga dhigo. Soomaali asalne ha jiraano ha joogaano, weligoodna ha jiraano, muraadkoodana Allah sahlo, kor Allah u dhigo, kala dhinna Allah ka hayo. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Muqdisho.